Tegeres, querida, mansão, descravçar, lembrar aquela furo. Fala da venta. Aí, senta. Vênido. Valmude. Ivor. Tem que mat. Olá, Rafa, tá o cara lá que. Aí. Rafa, tá o cara lá que me saiu. Hawaii. Não sei o que é que é. Aí. Madame, oi, de amira. Olá, leia, raia. Ah. Em Hassan, leia. Ah. Em Hassan, tá. Ele é uma cujo. يا كولا غاري ادها ستتا يا معنى هذه ما ريح كر ما انا يرضى الى الريح الا علم على وقلب تيجي جرى هاي هذا برجع تا غاري لا انا ام با يا جتا غاري الان ها مد مسلمين تدبكا يا سلام انت مسلمين تدبكا اي مرك لبد غعن وا لعده لبد غعن هي هلو يلو يليشا ها اي امدا ولالها اي مسلمين تا خير كجعل اي ولالود ودنقدو حاك عسني ولكي والله راني واخا كوسا وحي يرين اني سيان اه حاله دو اكو وخنت عادي عادي وخنت هاي كل روك كو ديها بلا عدنا ناد كيس بدنا هاي وين او ما انا بدنا هاي دي عادي مكان تجي اه ما انا لا اسكبر يجي ها ما هذا لو حوار انت ما كات كورونا يمدي لا لا هي يجي ميلو هاي خلاص بدنا هاي يمدي نبكي على خال امين امين بابا انا كعصا نمبركي شاشتي ناي ساس هيك ها ابر ابر لوشن لو اللي حل ابر لي حل وحال الله ابر ابر لوشن لو اللي حل فرها ما يقوي سيديد اها سغاششن اها ابر سغال اها طبن فعلي سيديد اها سغاششن اها ابر سغال اها طبن غير الله بسي مسلمين ترى غير الله سي والله way garuuyi aa inay siyaan hawaay adii oo waxay isla in xaas kamay goor dileen hooyadii waa haya way dhalaa soo qaraabna mana kaafi walaalay waa haya seen ku qaraabta adii waa xaalada san way dhalinyarada la saaxiibada way oo yar ko dhalinyarada waxa u tago walaal telefoon ma tiro aa waa u taga aa qaraabka u tago buu ku noo اه ترى فاي هاي اللي هاي انا انا وصا غاري اون كل هذا لا يا حتى امالي هذا غاري اسا كو درين وا ادي ولي ما غاري هذا كان او ولي جرك او لريحاي كان لريحاي واحد ما سو زايدنا كان اسق سخنا بدن كلا بيل اه وا تا كاس نفاض واكو قبا سجام بوايو كل ريحه يا ابو ويس والله يا برو سعد انت قد ما تتكلم تاني لي قفكو الله انا ما جبته يا ان شاء الله والخير ما حكو قدرن مرك والله واخا قدر غركي رود كنتي هاي خلاص كيو ما هي هيسن بريكيو جودري ما هاي واخ ما هاي اسلوتي كلوشا انا كان انا جوغا ابا هاي لا فاجع الشاي او ويل كويس اه او كان مخنم كذا الى هذا يا ما حله ولا ادعو معنا اه ادوك والله واحد لو ما كلت ادعو عايز اه واش موتي كرتا اجي ادانا وحي اه ما موتي كرتا وماي هويدين ما دي كر واك اتي انا ليش اه يا علي سو كرس اجي يا اجي وعايد الصوت صوت صوت غلاب مالك عنا جميل كي غانا با حقين الله هذين حالك اسانو نخدي انا حالك اسانو walaalkaan dibkiisa oo sheegtay waa u jeediin walaalaha sharafta leh qof oo laba gacan maqan tahay hal lugna maqan tahay ee lixaadkii kalena oo tabacaan yahay hal il ee maqan tahay waa qofkan ee inta dad aan arkay oo la macaamilay ee dadka sariirta saara markii laga soo tago dadka kale qofka ugu liita waa aan arkay waa qofka hadoo gacan haysanin
lugo oo ku socodana haysanin da qof lug u naqaneysa male qof gacan u naqaneysana male marka xaalad aad waxa kiran oo ku jira haddana saasay tahay rabbigiisa ku shukriyaa ku xamdiyaa waa soo man yahay waxaan rabaa inaan ugu farxiyo dad walaale ee lacaga ay ii soo direen ninkaa dhibkiisa markaa arkay xaaladda uu ku nool yahay meesha uu degan yahay guri ijaar oo ku jira arrintiis waa la ii sheegay anaga lacag kama rabno wixii ku siin cadaa iskale hal doolar ma qaadano mafahanta qof saacee ninkii wax ka qaatan casaaba waalanba qof fiyow maaha marka walaaloo waxaagii cadaa leh dadka uu duceeyey raadaadkooda allah saalo waxaa jira nin oo talyaani ah oo milaana joogo waxaa la antonio loskiabo wuxuu leeyahay lacag $50 ee waa nin talyaani oo u danqaday ummadda soomaaliyeed ee dhibaatada haysato antonio loskiabo waxaa mas-uul ka ah walaalkay cabdullaahi cilmi shiikh 85 u dambeeya ninkaas talyaaniga oo ajnabiga ah buraadkiisa allah saal tawfiiq allah waa kuji asigana musli allah ka dhigo tawfiiq walaal waa kuji yarka lacagta uu soo wakiishtay cabdullaahi cilmi shiikhna muraadkiisa allah saal allah saal ninkaanaa kaalmeyseen idinkana allah idin kaalmey allah idin kaalmey kontaki doolar ma haysataa allah haystaa aye allah idin kaalmey waxaa jira cusmaan jeelaani 2.8 ah u dambeeya lambarkiisa isagana $100 uu leeyahay muraadkiisa allah saal cadaawadiisa allah qabto aamiin cudurkaana allah ka bixiyo aamiin waalidkii hadday ka hooseeyaan allah gaarsiiyo allah gaarsiiyo insha allah lacagta adduunyada waxuu rabo aakhiradana jannada aamiin waxaa jira maslax cabdirasaaq maxamed waxaa jira walaal kheer jecel iyo xaaskiisa oo owlaad raadis ah waxaa jira walaal kheer jecel iyo xaaskiisa oo owlaad raadis ah adi xaaskaa waa kaa maqantahay us xaaskiisa waa lajoogta laakiin owlaaday raadis ilaahyow ilaah sii ilaah waa sii aamiin owlaad la-aan dhib waa ilaahayow sii aamiin 3-9 lambarkooda u dambeeyo mugsii lacag $100 ilaahayow owlaad sii aamiin ilaah waxay tabaahi ka tir aamiin ilaah waxay tabaahi ka tir aamiin adduunka waxa waaya inaad taranto aan loo dadaalaay ilaah kuwa tarmiyo taraada ilaahay ka dhigo aamiin sweden nafiso nuur maxamed aad joogto 87 iida iyo owlaadeeda iyo wiil waalidkeed oo dhintay allah u naxariisto qof dhibaateysan haddaa carada $100 doolar siiyatid ilaahayow naxariisto aamiin aaba ilaahayowlaadeeda baari allah ilaahay jinnada ugu bishaaray aamiin ilaahay naartaa ka koriyo aamiin sadaqaday la baxday ilaahay ku salaad kori aamiin waxaa ugu dambeeyo australia umu faadma 52 u dambeeyo way xanuunsan tahay sidaadaada xanuun uda dareemaysid ayay ayadan u xanuunsan tahay laakiin alxamdulilah iyada waa dhaantaa ilaahay caafimaad taam ha siiyo walaadeeda baari allah ku dhigo janati firdus allah ka waraabiyo $100 ay leedahay ilaahay waxaan ku baryaa camalkeeda iyo cibaadadii ilaahay aad tuusi aamiin cadaawadeeda allah qabto aamiin shirtee shaydaankana allah ka cajo aamiin walaa dadkii gaaladay la jirtana ilaahay hooga dhiga barteedaad hooga aamiin umu faadma 52 lambarkeed u dambeeyay gabar kale waa ayana 300 soo dhiibtay aad jirto umu ibraahim allah gabadhaas ayada meel kale ugu bixinaynaa marka adiga hadda nasiib waxaa u heshay $450 marka lacagta maadaama ani aan maamulo waxaan ku taxadaraa lacagta qofki mudnaay ma yahay qofka la siinaayo qofkan yes nacam qofki mudnaay waa yahay labadaada gacan maqan lug maqan tahay dil maqan tahay lugta kale tabcaan tahay maxaa qabsan kartaa in walaali ilaahay kuu soo adeega maane maxaa qaban kartaa dadkii gacmaha iyo lugaha qabiya wax qaban laa meeshan nimaan gacan iyo lug qabay niintanaa iska tigaya mama alxamdulilah aniga ani manole hawadaas maba i haylahayn oo xaas iyo ku raadi maasha ani hawadayda ani saal loo naaba rabbiyaa og
laanaaba habad ma iga hadlayso ka daran ba ilaahay waa kadhi waa kadhi ilaahay baa ii raadada waa sidee adi u farcadayda boqolkiiba boqol farcadayda saddex afar iyo konton dolar waaye farcadayda biriga adi u kacsantahay mujadi mujadi afar boqol كو لوا سدح عفر يخطى ما دام قعان اسخمين كستو انا قعان له الحمد لله انا اقول يا ايران جابك خير الله يجزاك انت سو ديبتي والدكود الله جنة هذا ودود الله قبطه امين وهي تباين الله كثير امين قبط جنة في ماذا الله سي امين والله انا قاعد حاجه معي ستاع اه وفسحاتها يا وياي ان شاء الله تتكون ودعيسين خير الله ايوه كو دعي دعمانه ilaay awood fadligiisa u baxsadeen aday kuu sadaqeeyay ayna wa heleen ana wa dadaalo ya adina ma sha adigana ajir allah kaasi midow ga wa ma qaatay tirmoqta anigana haan jacal ma ta inaa wa kaasi aan jacal ah shukran يا إلهي